maanta waxaan u soo galay inta aanan shaqo tagin hadii insha Allah hadii Ilaahay subhaana wa ta'ala yiraahdo in ka hadlo ama aan idin la wadaago video oo nin sheeganaya I think is wariye inuu yahay oo u shaqeeyo idaacadda goobjoog ayaan jeclahay oo u maleynayaa I don't have xaqiiqadeeda ma hayo laakiin xaqiiqadeeda waan keenin doonaa waan raadin doonaa anigu sideedaba wax sugan ayaan ku duulamaa ninkaas heerka ay baasha xumaanta iyo qabyaaladu ay la gaarsiisan tahay ayaan rabaa inaan idin la wadaago wuxuu rabaa inuu iska horkeeno bulshada Soomaaliyeed hore raacato maskax waxa ku salaamaya Saara Cabdi aad baan ku salaamayaa walaashay taadana waa qaadayaa masha Allah soo dhawaada barnaamijkan share gareeya haawo salaaman aad baan ku salaamayaa share gareeya Melder Garcia anigu markaan arko duqnimo iyo qabyaalad macnaha iyo isku dir umada Soomaaliyeed waa marka aan power ka helo waay hodan sheekh walaashay aad baan ku salaamayaa orda yaali waa ku salaamayaa walaalkay soo dhawaada haawo Cabdullaahi Maxamuud waa ku salaamayaa share gareeya barnaamijkan waxaan rabaa inaan video yar idin la wadaago inta aanan shaqo tagin oo aanan shaqadeedii nolol maalmeedka aan ku raadsanayay aanan gelin ayaan waxaan ka doorbiday marka hore inaan danta dalka iyo dadka aan ka shaqeeyo marka u horeysa insha Allahu ta'ala barnaamijka share gareeya yarta sol salaag waa ku salaamayaa walaashay samsam Umar Hussein waa ku salaamayaa Faadumo Abukar waa ku salaamayaa Seeno Cabdi aad baan ku salaamayaa share gareeya bal Melder Garcia waxaan rabaa umada Soomaaliyeed video wareeriyay oo nin isku diraya umada Soomaaliyeed ah inaan ka hadalno maanta Asma Maxamed Daahir waa ku salaamayaa Maxamed Salaad aad baan ku salaamayaa Sabax Jaamac waa ku salaamayaa wax libaankii shacabka Soomaaliyeed aad u doorateen ra'iisul wasaaraha ku meel gaarka ah waan idin salaamayaa ciyaal wadani waa ku salaamayaa Sabax Jaamac aad baan ku salaamayaa Nasra Axmed aad baan ku salaamayaa share gareeya intaanan barnaamijka faragelin aan gudagelin waxaan rabaa inaad meel dheer bal horto aad gaarsiisaan Geela Cali Sow waa ku salaamayaa Maxamed Samatar Buntaakh waa ku salaamayaa Midnimo Darwish aad waa ku salaamayaa walaalkay Qamaan Qurxan aad baan ku salaamayaa Qamaan Qurxan waa ku salaamayaa Malaayko Xasan Cumar aad baan ku salaamayaa Cabdisamed Maxamed Cali waa ku salaamayaa aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee aan dunida ugu jecelahay Ibra Ilmi waa ku salaamayaa Rooda Gurxan waa ku salaamayaa aad baan idiin salaamayaa share gareeya oo bal Melder Garcia video lacasnimo ah duqonimadii adigu oo qofa macalinka Barako waa ku salaamayaa Saleeban Xaaji Cali waa ku salaamayaa duqonimadii oo qofa Axmed Maxamed Cali Ciise aad baan ku salaamayaa Axmed Harad waa ku salaamayaa dheeraya like ta duqonimadii oo qofaan rabnaa inaynu hawada gelino in aragno qoftaan waxa ay ka hadlayso waxaan rabaa inaad ila aragtaan Saabir Cali waa ku salaamayaa Abwaan Mursal Sugule aad baan ku salaamayaa share gareeya Melder Bil Garcia waxaan rabaa nacasnimadan inta taala inaad aragtaan oo aad ila aragtaan sida dadkeena la rabo in la isugu diro si looga soo horjeedo wanaaga si mar walba dowladnimada looga soo horjeedo inta aan gooni u salaamay iyo inta aanan ka gaari waayey oo gooni u salaami kar waayey iga raali ahaada dhammaantii waa la idin jeclahay waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waxaan rabaa marka inaanu ka hortagno dadka cawaanta ah ee jaahilka ah ee isku diraya ummadda Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya waxaan ognahay maslaxadda gobolka Hiiraan waxay u fuushay geed dheer iyo geed gaaban nomata brayska ay qaadatay in lagu baxsho iyo sida ay qaadatay iyo siday doonto waa inaad u dhimataa inaad dadka hagaajiso oo aad dadka dhexdhexaadiso oo aad nabad ummadda ku soo dabaasho waa inaad u dhimato xoolahaaga ku bixiso dadnimadaada iyo sharaftaada ku bixiso tii ayaa waxaa loo bedelay qabyaalad ayaa waxaa loo bedelay siyaasad ayaa waxaa loo bedelay in jeneraal Xuud aan u soo dego runta inuu jeneraal Xuud maslaxayntiisa ayba dad dhib ku haysaba oo dadkaas macnaha ay rabeen dalkan iyo dadkan inuu dumo Hirshabeelle la dunto magaalada Baladweyne laga qaxo gobolka Hiiraan lagu kala tago milaayiinta qof ee degan ay dhibaato gasho shar ay gasho waxaan leenahay Mr. Xuud horta aad iyo aad baad u mahadsantahay qeyr Allah ku siiyo
شكرا دادكو واد دقالا دابدا دوا هشيا دادكا لكن ما انت كرادينا يا على عالكا يو هنت كرادينا يا كرادينا يا ما انت حود ان اي معناها كحنيهين انو سا انو واناق شرفتا صومال نمضا اوقاتو واو ذا اقنا هاي لبات ذي كتاقنيد مقالة ذا بلد ويني قبل كهيران oo aad iyo aad u saameysay shacabka Soomaaliyeed ee ay habaaruhu haystaan dhibaatooyinka ay ku haysay habeen walba in la isku kor dagaalo magaalada gudaheeda lagu dagaalamo ninka maanta u bisin bisoonaya in dagaalkii la istaajiyay ciilka qaba ee la maxaa loo istaajiyay ex siyaasadeey macnaa xud waa general I think wuxuu aha aan ciidanka difaaca cirka Soomaaliya inuu ahaaban jeclahay laakiin waa general Soomaaliyeed oo xanaaqay oo wax tawday oo general hore aha laakiin maanta Ilaahay mahadiis dawladda Soomaaliya ay xal u heshay Arab iyo ilko ayaa isugu sokeeya waana isqabtaan oo waa isqoomaan marka waxaan rabaa bal fiidiyoga in aan idin la wadaago هل كان يلا هل يبان اركي لن يربضن او صوماليات ايا اسوا وعضي الا حد اسوا وعيسا وكحن وحيدا هذين بالقف كان تعرو بلشد صوماليات بالتوسي وحكده وحي انك ديه لها وانك نها يا وفتان ان سوا وضو ان انو ان ادنك عبسري رمت الشيك هنا بقين قولي الله ايانك بقى qof alaala iyo qofti shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ka hortimaadana fadhigeeda ugu tagaa fadhigeeda inaan ugu tago waa balan oftan waxa ay tahay horta bal idinka sheegi doona laakiin bal hadalkiisa marka hore ma hadalkeeda marka hore ila dhageysta oo ila qaada dhiga aan dadka isoo wacaya please waxaan idinku codsanayaa inta barnaamijka ku gudo jiro soo qabashadu waa habeenkii insha Allah taala marka aan jaanis ka hayo kan waa difaaca dalka iyo dadka soo emergency ah marka okay aan kala xishood marka aan idii yara gaabiyo wax yar kala xishoodka ma dadka in la nabadeeyo ayaa kala xishood noqotay ma in qof bina aadana oo Soomaaliya oo xanaaqay oo dhibaato qaba dhibaatadiisi la xaliyo ayaa waxay noqotay in la kala xishoodo goormay maslaxada iyo wanaaga in la isfaro in la xishoodo noqotay goormay in dad la dhexdhexaadiyo xishood noqotay goormay siyaasad noqotay in dad la dhexdhexaadiyo goormay siyaasad noqotay in dawladdu wixii ay ballan qaaday nabadaynta beelaha iyo dadka Soomaaliyeed ay xishood noqotay qofkaad aad mooyaha moodo meesha fadhiya aqligiisa iyo garashadiisa waa taas wuxuu tagay Saciid Cabdiraxmaan ninka la yiraahdo ina diyaara meel walba lugta marshi xataa ma laha sal fadhiya jawaari halkaasuu ugu booday oo aad wada taqaanaan wuxuu noo sheegayaa marka uu anaga naga dhaadhicinayaa Saciid Cabdullaahi Balbalaad ee jawaari ninka la yiraahdo ra-iisul wasaare buubuubow waxaasoo dhan waa saxan yihiin laakiin general biixi iyo dowladda Soomaaliya oo amniga dalka iyo dadka u xilsaaran siday doontaba ha noqotee inay sameeyaan oo nabadeeyaan inay qaldan yihiin wuxuu noo sheegayaa in lacag lagu bixiyey xuud in la nabadeeyo wuxuu noo sheegayaa gobolka Hiiraan nabadda laga sameeyey inay tahay oo ay ahayd in la kala xishoodo waxay ahayd ayuu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda buubuubow kama hadli karo wuxuu noo sheegaa fahad yaasiin iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xafidullah in ay qaldan yihiin in ay nabadeeyaan ninka la yiraahdo gobolka hirshabeelle beledweyne iyo hiiraan iyo xuud in la nabadeeyo oo dad isjecel oo walaalo ah laga dhigo wuxuu noo sheegayaa inaan ciidanka la siyaasadeyn meeshaan arrin ciidan oo la siyaasadeeyey maba taalaba waxaa taala askari ka tirsanaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo generala oo general xuud la yiraahdo oo gadooday in ummadda Soomaaliyeed maslaxa looga dhigo loo caqli celiyo maskaxdiisa la soo celiyo la yiraahdo general shaan ma ahayn saas waaye dalkaaga iyo dadkaaga dhinac ka raac
وحان سياسات حكومة ملمن شلال الحوت وحان لغا سوء نحساري سياسات دا وكل حملنا ومركان حقيقة دا عنو كهالو سياسات دي ايو كل حملنا وحان لغا سوء ساري وحان اتاقي شنرالو إساقا كدة إساقا كدة رجاء إساقا كواه كواه عيدا كولي كيس كيسي معناها محللا دادكي إساقا داد اقو حيقي نينك أسكيريقا وحان داد اقو حيقا أسكيريقا كلا إساقا لوالالكا la soo dagaalamay ee ku soo dhufayska ah ee ku soo treeringka ah ee ku soo waxbarashada ah general bihi iyo general xud waa laba general oo ciidamadii qaranka Soomaaliya x ah oo isaga ka yidhow yihiin waa naga walaalsan yihiin general bihi wuxuu ugu tagay ninka la yiraahdo general xud in uu siyaasada halka ka tago oo uu shaqadii uu soo bartay oo dalkaan iyo dadkan oo uu soo bartay oo uu qabto waa air force Air Forces way iyo ciidamada lugta ee dalka Soomaaliya waxay ku heshiyeen in baladweyne uu ka soo baxo oo u dhaafo maamulka Hirshabeelle isagu maadaama uu jeneraal yahay siyaasadda aysan waxba ka aqoonsan uusan shaqo ku lahayn oo meesha uu taagan yahay ay tahay inuu quri isticmaalo oo kaliya ta shaqadiisa la tusay la yiri jeneraal tan shaqadaada maaha waa siyaasi shaqadiis marka ka soo bax ciidankaaga ayaa ku jecel ku soo dhawow iyaga sharaf iyo karaamo ku leedahay aqoontaadu halkaas ayay taala general xud maasha allah waa aqbalay magaalada muqdisho tagay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku u tagay apologize buu bixiyay sorry buu yiri qoftana sideeda hadday sorry tiraado you must accept it for the apologize ninkaas aad mooyaha moodan ee xaar meel dhiga aad moodo ee raba inuu u halakeeyo oo ku faraxsanaa dhibaatada ka taagan Hirshabeelle dhibaatada ka taagan Hiiraan dhibaatada ka taagan Baladweyne ku faraxsanaa ee ku qanacsanaa awalna aamusna maanta markii nabad la qaateen isla soo taagay waa ceeb maxaa ceeb ah maxaa ceeb ah ma waxa ceeb ah dalkan iyo dadkan in laga qabto cadawga ma waxa ceeb ah in Hiiraan iyo Hirshabeelle laga qabto cadawga umada Soomaaliyeed sida uu warka u dhigay ma waxa ceeb ah in Saciid Cabdullaahi Balbalaaro ay ilmo diyaana gobolka Puntland la yiraahdo dalka Soomaaliya maamul goboleedka Puntland ay ka qabtaan oo ay yiraahdaan war sidan ma ahan saad wada sidan looma baahne xagga fariisu tartiib sidaada moogiye dhul dhacaaga hubso wuxuu u baaqayaa qoladii hotel jaxiima nakaasadii hotel jaxiima degnay ee bacday ee hoogta ayuu u baaqayaa bal qofkaanan weydiinaynaa assalaamu calaykum waxa soo waayaysa annadu waa gaagana waa ahleysan yahay marka wuxuu u baaqayaa nimanka hotel jaxiima degan wuxuu u baaqayaa Saciid Cabdullaahi Balbalaari wuxuu u baaqayaa inta xumaha Soomaali jecel wuxuu u baaqayaa ragii ka shaqeeyay sorry wuxuu u baaqayaa dadkii ka shaqeeyay in ay baladweyne dhibaatadan ay ka dhacdo oo abuuray xasilooni darida ka jirta gobolka Hiiraan ayuu baaqayaa oo shacabka Soomaaliyeed TV qaran TV inta u soo fariistay la yiraahdo goobjoog inta u soo fariistay oo wuxuu rabaa inuu umada Soomaaliyeed wuxuu sheego waxaan leeyahay marka dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliya noocan inaad tallaabo ka qaadaan Allah intiiso General Bihi waxaan leeyahay ninkan hadduu Soomaaliya joogo waa in tallaabo laga qaadaa idaacadda goobjoog hadday Soomaaliya joogto waa in tallaabo laga qaadaa halo salaamu calaykum wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waraa dhixili baan bal warra waan fiicanahay walaalo meeshaad ka soo wacaysay magacaaga maxaad xogaal ka walaal xamar baan ka soo wacaya xaafadda Saybiyaana degana maasha Allah soo dhawow
وأدوها ولالو أو محيتها وحن مو يهان عن نوتشو فريسيسيو أو تميه بعب وعرارين محيتها محيتها هاي وأن اللي يقان كوري هوس بان كان نقانا وحو يهان أن نقانا إنا قيمة يسوء ماشان صور دكتل لما مايا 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 ساس ماها ساس ماها دولة الصومالية أيام عربنا إنا يدد كان نوعانا أمدا في النظر كان نحن نقايا أي كعام بيرك وسوق بطو أين كحشون أو أن لديهم وصحافة qofka waxa la qiimeeyaa fiiri kunoole walaal ma tan waxaan rabnaa inuu xabsi ku tago midan aniga waxaan u soo qaatay inuu xabsi ku tago dagaysa walaale sax dagaysa walaale xabsiga ha ku cayaarin waxa jira waxa jira qof la qiimeeyo oo qiimaha kala markiisu war ay leeyahay markiisu tiri kara ya fiiri xilli baan oo dadka isku diri kara qofka markuu dadka isku dirayo waxa la rabaa qofka inuu xudul leeyahay inuu dun leeyahay in meel loo aado uu leeyahay oo la yiraahdo war qofka dadka waa isku diri kara ay la soo xo laakiin qof fiil ah oo ri adag ay xiraa talaataan maxaad ka qiimeynaysaa waa ka qiimeynaysaa sawir abu dad mana naqoonin laakiin anagu waa aragnay anagu meeriyaas aan ku qirna maya haddow ni kartila leeyahay oo sharaf iyo cisi leeyahay wax laga xishoodo kuma hadleen مش بالكي ورجال جرايا ورجال باه شيء ما شاء الله أرتي إيه كذي أبا يوحي إيه كذي شرف بالله هاي شرفي جبر سوماليات أو شرف ل أو نكي تقارنا أيا صوب بحري وركي سهد إنه هلينا أنا قمت على أسوأ جل مدة أنا هاي إن كبه على الله كرم مرة لا تسيو شعب كسوماليات أبيات بعض ما حصلت هاي ولا شيء نوع أوي هاي يدك أوي هاي إن أوفى سرت أمد سوماليات أو سن أمد سوماليات سكدري كل كسعة أنا صح حسابا أديك دقيتو حلي مع أن دقيتو حلي مع قفك وحال ربع إنه قيمه ليها الله راعه أرت هذا الكو أنا هذا الكنا نسك قيمة ترناي نك أنا نقانا قانا وحو يا وانا قانا هدو قيمة ليها لا بد أن هالشيء ما بصاق قادم بوه قيمة ليها وحوي يا مركب حود يا منطقة أنا يا منطقة أنا بيش المحل رواي ما يقال لا بد أن مالو هذا ما يقال وحو نعب يا لبقى فاضي سلاص تركس aliya dhal ku qabisa ma arki karo wuxuu si arki karin laba dumar oo sheekaysanaysa xal ma bariideen leh war waxaan qof dhintay waayay hadalkaagana ha ku qaymayn qof hadalkiisa qaadi karta male qabiil baadilay wa uska meel u jira lama yaqaano annaga san iyo u naqaana wuxuu yahay annaga naqaana waxa weeye marka qofka qaadanaysa waa qof dhimato sidiiso kale war waxaan boodboodka istaagay wa la ilaha illallah muhammad rasuulullah meelaha uu arar jir muxuu ka yaqaanaa dad صح كسو كسو هذا إنه يقال وحوي هاي ملها أقول ما بحال رواي وحال رواي اللي يروح حود يا متقانا متقانا أبيح متقانا حقيقة جرن هاي وأني من ذلك سحري شرفي عسلة أو سراكيلة أو إسقيمة يقانا أو إرك ساك بحال إنه يكتعن حود كمر ربه نول كمر ربه صومالية وكده إرك سنيا بيحنا واسد وقلي لكن ورق حية أو شرف عسلة أو شل أنا إتوبيا يباتري أرك كحدي ساك أنا ران إنه دحال كتعن مرك قف كهلاش وهذا حضير الله وحال يري هذا أنا وان كنا قانا أي ما نكون قلنا ما قاعد مش هيك كرو وحوي هك بضم بأكو قصل هاي قصل كاسر بدير هيا يا طبعا ما قد عنا وحوي مرك وح كل شيء هيا حل معنا دتك هلا قيمة يو دتك دتك وشعبك وركك كده جاي سنة هي يهلا قلا برضو عد وركك كده جاي سنة هي وقف حشوتك كده جي وقف خدار ربطي أنا دول مسد وحال ربع إن قيمة إسكوية شدو وحي آد قري سد لكن قف أو وحبك قرينا إنه أنتي دو أصير إحرار وكلا تما ما قال الله نجا شاك ما الله نجا شاك يا وركي سي قانا يا يقانا وركي سي قاسو عنا قانا ولا سد تشربا حمر سد تشربا حمر كسوق قال ساكنة سد بعد تشربا كسيدو انت استدكي حبك كله في نهايانا وحنا قوة انما كأنو لا اله الا الله محمد رسول الله ور واحد ضد ظلمي الله ما اركو ضد كي راعنا واسبب واسقو كلا وحق قيمه ولا يعمل صومالي وما تعيره يسا ودل يرد بابا يسا ونضشي اي تاي نيكالي
maalo waatu tuso dalki waa baabay war maxaa ku dhisnaa waadigi tiirarka faganahay iyo collectionmade maxaa ku dhisnaa oo farmaajo ka jijibi anuu naag habir gidiraana waana sanqaana labadeen laakiin wax waay muxuu ka jijibiya farmaajo waa muxuu ka jijibey ku dhisnaa waa maxaa wax u dhistay way waxay ku haystaan moqta war ruuxaan laada anaha qaymeynniyo waxaas oo kale hanaa soo galin meeshaan markaas waa la tuura asagoo kale wixii cana waa asagoo kale oo waa sam qofka masaakiinka ah oo si xun loo xiray inaadan dhaxdeen inaadan dhameen saasaa la yiri awlaad buu leeyahay meel buu degan yahay waa dadka nolosha aan meesha arka ah meesha uu nolosha ka raadinayo annagaa naqaan yaaqa bilaa caleeg iyo wuxuu dadka ku soo korsaday war waxaan ha isku hadlayniyo hadalkiisana iska dhaaf bilaa caleeg horta qofkii war ka qaadanayo waxa u sheegay in qofkii ka maxaa ha yiraahdo walaalo iska daa dhibka dhibkaas lama fiicna nimanka waa nima saraakiila waa nima dadka rabaa inaa dhaxal ku reemaan adugu dhaxal reebi may sida ma dhalow shib iska dheh baa loo baahaya maahane waxaan dhaxal reebay oo u jeedid in ay ka lefaystaan hay-ado islaameed fiiri war hay-ada ninkaa laga eriyay markaasuu ciil u dhimanahaya asagii nimanaana meeshaan ka magacaabay hay-adihii buu leeyahay hay-adan cuni jiraye cidna uma danayn jirin oo jeebkayga ii buuxay ninkaan balaayo suqmaasuqa diidahaya maxay tahay dad maanta la taagtaagan xaafadaha aad rabtaa inaad qaymayso waryow nooga kaadshin raadiyaheen bahalkii kan mobeeladeena bilaa caleeg wax jira maahan wax jira maahan naagihii mxamar wuu markii la yidhaha wuu aan haa jirnay aasad rabtaa inuu annaga wixii dambo anagu raafka ku keenay inay maanta yidhaahdaan dalkiiyo dumaya xuudiya maxay iskugu ta war xuudiya yaa yaqaan inaalin aabahayba isku loodahayen xuud iyo bahalka isheeg iyo ninkan aabahaybay isku loodahayen saraakiishabay ahaayeen beled weyne dagaalkayo ilaa inti la daqayn jireen isagoo aabahay nagu sido baan baranay nimankaa saraakiishaa sharaftale war waxaa masaakiinta onayshaama aadaan yow odayaasha nooga cayaan dhaxal bay reebahayaan adugu maxaad reebaysaa ilmahaagan dhaxal reebmaysid hungurigaagaad u shaqaynaysaa qabiil iyo tolma taqaanido qabiilkaad ka dalka waana qaana anagaa ilmo adeera war nolosha ha iska cadiminiyo annagaa ku naqaane meeshaan wada istaagi jirna anaa naqaane walaalow ana xildhibaanow yaa nalka halayn mobeeladeen oo dadka islaamka ayaa lagu dabaajiy qofka masaakiinka aad iyo aad baduma aad iyo aad baad u mahadsan tahay shacabka soomaaliyeed waa qanceen waxayna ku qanceen qofta cabaadaysa meelaha ka hadlaysa macaacda ku haysa qofta uu tahay aad iyo aad baad sharaf ugu leedahay inaad shacabka soomaaliyeed la wadaagtay waxa aan raadinaynana waa intaas qofka duntiisa in la keeno maasha allah aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maadaama aanu duntiisii bannaanka keentay oo aad noo caddaysay qofta ay tahay qoftaas madaxeeda aad u marayso in lagu jaray gudin waad ku mahadsan tahay maxamed rasuulallah wuxuu yidhi gabadhii oo ninka islaameed guursaday laga tirada badan yahay baa soo socda markaas kadib cagu hadday walaal ka yimaado tiiri daya had walaal maanta yimaado nin baa soo socda la yidhi markaasaa li waa walaalkaas tiri wal hadduu walaal ka yimaado waa eber walaalow gacliyo annagaa aan meesha qaybta jaadkana laga qaadan jiray aan kala xishoonno war aan kala xishoonno hoy cagu dad siiqaan la ilaha ila allah maxamed ilaa horan waxaa loo yidhi ilaahow kuwii maxaa la yidhi baahidayadii na yaqaanay hana tusin kuwii dharagtayada na yaqaanayna hana tusin ilaaw ninkii ha anaa kuu toosinaa wuxuu ninkii ilaaw abaartii ogaa aarankii waxa ka reemi waa wey markii qof abaartii wax ka ogeed ilaaw aarankii waxa ka reemi walaalow abaartii baan isla joog waxaan wax isla soo maray annagaa oge walaalow gacliyow afaad xuud iyo ku sheegto biixi maba kugu yaallaba maba inuu sheegaba maba ahanba annagoo na dad dhicin oo aanan haay ku shaqayn oo aana meesha arka ka shaqaynin oo aana ayaayuf aana arag aanan isku kuurin inaan maanta biixi iyo sheegno joy haddaa sheegno sida asagoo kale taa wacal noqonaa ceeb waaye waxaasoo kale maanta in lagu dhaqaaqa ceeb weeye war maanta nafsi soddon sano bay burbursanayn soddon sano ninka ka hadli waayo maanta maxaa noo kala oroo ilaahay timo hawsoo dhaliya ninkaas meesha timo kuoga carare anaga oge meesha timo ku waaye annagaa oge oray tibaa kuusoo dhaliyade annagaana meesha tiban ku carareen allah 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 cagu dad siqaan allah allah
الله واقف ما عاود عاشر بعد أدي أدي هذا ما حصلت هاي سيد الشعب كصوماليات شرفت يا كرامة ذا كام ذا إن أتقن عيسو هذا قن عيسي ما أنت الشرف يا كرامة أمد صوماليات أكتر وذا كسير كل هاي شعب كصوماليات نواكوسو هم دلينا ين جيسيات أمد صوماليات أصوب بحذي بعد هاي إن أدي أدي بنكوجو هم دلينا إن سيد أدي نواك قن عيسي نفك أن ربني إن أنك هذا النوع إن هذا الكيسنا هل كسيكوجو أي هاي قرتيسة على شري أمد Somaliyeed nasif fi aan bay uga qancaday in uu yahay mooye meel yaala oo gowda isku haya marka waad mahadsantahay walaashay ama hooyaday ama habaryartay aad iyo aad baa sharaf u leedahay ilaahay ha ku karaameeyo ilaahay ha ku sharfo owlaada intaad haysato ilaahay ku barakeeyo adduunyada aakhiraan allah ku ugu naxariisto sida fiican aad aad u taageeraysay cadawga umada Soomaaliyeed aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waa inaan shukran ku niraahnaa insha allah waad mahadsantahay walaashay آمين آمين هيا ولا هيا هيا شكرا شكرا هيا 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 and أمد الصوماليات واستقالنا شعبك الصوماليات واستقالنا already شن بقولي تدوات اللي أفرقف أو إدعوتي وحكسو الله بحي قفكي نكاس سيس صحنا يقان and ما شاء الله ما شاء الله يا لنا هاي غير الله سيو قبلنا الصوماليات شرفت يا كرامة له hooyada Soomaaliyeed ee damqashada leh walaasheena Soomaaliyeed ee maanta u soo istaagtay inay ka jawaabto ninkii guracna ee umada Soomaaliyeed gurac la soo aaday shacabka Soomaaliyeed waxa nooca soo kala waa idbarayna waa qabanayna gacan bir ahaan ku qabanayna oo wallahi oo billahi oo talaahi inaan salaam aleekum aleekum salaam ما مسحنوني سو دوو برنامج كي نينكي مويها و هابانو كاد لينا ما حد كو درسن كرتا غبر سوماليات بانو هلناي او سي فيعان اوغو ورنتي وخه او يهي ماركا اديغو ما حد كو درسن كرتا نينكي ما انت سومايان كو شيغاي نينكي مويها وكا ماركا دي سو وعداي ادي شيغتي دليرا بدن باي سو وعداي او معناها سوماليات او اي شيغتي ماركا ما حد كو درسن كرتا waxaan ku darsanayaa maamada horta salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaama ya ummada Soomaaliyeed anoo maamadii hooyadii nabad iyo nolol waxaan u sheegaya saxnuun Cali ah wakiil ka ah ummada Soomaaliyeed oo ii diibteen waxaan u sheegaya horta ninkaas wuxuu ila mid yahay odagaar u bixiyay professor Bullaac oo Xasan Sheikh lagu magacaabo jaamacadaha dhigaxmar sax oo waliba jecelahay in jaamacadda laga qaado ninka sababtu waxa way waa kansar umada Soomaaliyeed ku dhex jira caruurta Soomaaliyeedna kansar kaas ku abuuraya war ma garad sax mid kaan hada mooyey isna moosh ama mooyey hooyaday masagada ku tuman jirtayne waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed intii la idin dulmi karay waa la idin dulmay intii la idin ku rati kacsan jiray waa la idin ku rati kacsaday intii qadada la idin ka raadin karay waa la idin ka raadiyay waxaan idin ka codsanahay ina nin liibiyaan oo wiilasheena dibdambe u kufsanaya gabdheena gacanta isqabsada wadanka adinka leh waxaad haysataan wadan ilaahay macdan iyo dahab dhexdhigay iyo xoolaba taajirin baatiin ka baahan waxaad yeelaysaan odayaashaas mooyayaasha oo masiibada oo og inaysan shaqeysan karin haday ka dhamaato waxa kan ruufiyaanimada ah inaad iska kirin garaysaan caruurta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo hooyada u ahay waxa iska kirin garayaan idin leeyahay ma garad sax ku soo hooyoyinka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa oo markii odagaas oo kalo harassmentigu intuu soo istaaga oo xafladaha qabsado oo sax weeye leeyihiin inay biyo karkaraya wajiga uga shubo oo caas ma garad oo hooyada ma sax weeye dhin waayo waxa loo socdaa waa ninkeeda iyo wiilkeed iyo walaalkeed ma garata in dabqa lagu shubo sax ummada Soomaali intaas aan kala dardaarmayaa qabiil wax la dhaawaa ka madax banaanahay wax la dhaw qabiyeelad banaankan iska dhignay mooryaanimo banaankan iska dhignay diin lagu qareebta banaankan iska dhignay hada diyaar waxaan u nahay waa daale inaan noolaanaan rabna ma garata sax marka aan noolaanaan idin leeyahay kor uga baxa qofna uu hoos u socon waxaad ka fakartaa guriga dhisan lahayd iyo gaariga cadood ku socon lahayd iyo garaadii garabka lagu sii laa lagu suri laa wiil walba iyo gabar walba waa inay ka fakaraan waxaan intaas ku darayaa dawladda Soomaaliya oo maanta anagoo indhaha noo fiiqday maxamed abdullahi farmaajo xafidullah iyo xukuumadiisa in ma garanaysaa awal indhahan lahayn
qof walba wax yar oo biiriir si uu arkay sababtu qabyaalad baanay inda tuuftay qaxba indhihii naga tiray kuwa jeelasha ku jira indhihii naga tiray maanta waxaan haysanay golden opportunity haadaan iska tuurnana konton sanaan hoos u soconayna ma garan sax waxaan ku codsanayaa waxaas oo dhan daraashka lagu rido delete baan leeyahay xumaanta oo dhan hal delete kareeyo soomaaliya waa mid wax qabiil ah oo leeyahay ma jira calankaas buluug ah inta ku hoos nool baa walaalahay ma garan waad saxantahay Allah ha ku sharfo Allah ha ku karaamayo aamiin aamiin odagaasna waxaan leeyahay odagaas hadda ku soo wax ban badan ba waxa wareysta odagaas hadda mooyoon ku sheegayo ummadii la yaabtay wuxuu yiri general xuud baa la soo xareeyay uu yiri nin aan gobolka u dhalan baana soo xareeyay wuxuu ka wadaa farmaajo waa mareexaan wuxuu rabaa inuu dhaw biixi waa mareexaan ma garan iris war iris waa sida ay tahay ma garata waa sida ay tahay wallahi lagama leexleexanayo boqol wada uga leexan ma inaadaa nabad iyo noolo lahay ma garata waa guul iyo geeri baan u dhaxayna ma garata waxaan u sheegayaa biixi waa nin soomaali ah oo reer beledweyne ah oo ku koray oo wax qabiila ka madax bannaan isirkiisu hadduu mareexaan ka soo jeedo waxaasoo dhan waxaa ka weyn soomaalinimada aada weyn aada weyn maya aan midda dhexgalo midda taariikhda gashayaba waxay tahay nin xawaadla iyo nin mareexaana oo maanta magaalada beledweyne nabadayn u taagan oo dalka iyo dadka soomaaliyeed raba inay nabadeeyaan ayaa waxay tahay taariikh ku si karo maasha allah qabyaaladii way dhamaatay halkaasay ka muuqataa inaan qabyaaladii dilnay intaas waxbaan kuugu darayaa intaas laba maadaan kuugu darya hooyo waana kaa baxayaa kowdhe hawshaan markaa dhamaysina insha allah waxaa rajeynaya jaarisaysa inaad soo wacdid waxaan intaas kuugu darayaa xuud general xuud maanta hadii lala heshiiyey horta anigu waxaan qabaa qof kastoo soomaaliya oo wax tabanaya in lala heshiiyo may maqlaysaa waayo hadii la diriro 91kii baan dirirnay wixii nagu dhacayna waad ogeyd ma garan hadii maalinkaas 91kii markii maxamed siyaad barre allah u naxariistay hadii isaga xukunkiisii la nacay waayo ummadda xukunka dheeraada waa nacdaa laakiin ma fiiriyaan ninkaanu muxuu noo hayaa iyo maxaa ku hoos duugan maxamed siyaad wuxuu ahaa nibca ilaahay waddanka u soo diray sida ilaahay farmaajo ugu soo diray marka ma aanaan fiirin dahabku ku fadhiyay ma aanaan fiirin iyo noloshii raaxada aydan ku jirnay nin calooshu shaqaysta ah oo saasoo kale kalbisay dibadaha laga soo aariyeeyey baa horta fadhiga naga kiciyey ma garan markay taasu nagu dhacdayna waa yacnay haddii raggii markay annaga nacaysanaya ay dhihi lahaayeen ciidamadu xeryaheedu ha ku noqdeen shaqaaluhu shaqadiisa ha qabsadeen waddanka qof qaxi karee ma jiro hooyooyinku ha soo noqdeen maxamed siyaad keliya ha ka baxa waddanka horta raaxan ku jiri lahayn ma garata dad aqliilana waa ahaan lahayn oo maanta taariikhay waddanka uga dhiman lahay waa kuwa bilaashka ku baqbaqtiyey ma garat marka waxa weeye hadda marka sheekada socota waxa weeye waa 91kii aan isxagxaganno jiingadaha aan fuqsanno tuubooyinka aan fiiqanno manhajkiiyo waxbarashadii aan imaaraadka u geyno ha jeexjeexeen horta waa qashinkaas warjadihii aan furfuranno tii baa socota hadda sababta waxa weeye waad arkaysaa baahana maalin walba inuu dul taagan yahay bangiga ummadda soomaaliyeed waa mucjiso maanta marka nin kale xuud yaan lala heshiin idhegayso xuud yaan lala heshiin ninka maanta soo qoray oo awal farmaajo mareexaan weeyey ahayd ee maanta biixi mareexaanka ku noqday waxaan u sheegayaa ummaddaas ummadda soomaaliyeed mareexaan iyo hawiye daarood iyo dirma kala laha waa dad wada dhashay maxamed siyaad markuu noolaana wuu wada korin jiray sida aabihii dhalay buu wada korin jiray farmaajana sidiibuu u wada koriyaa biixina sidii bay uga go-an tahay inuu waddanka siduu ahay kusoo celiyo ma garan biixina beledweynuu ku koray asaga iyo general xuud meel bay ku wada qoreen meel bayna ka wada shaqayn jireen nin beledweyne laga xiga ma jiro nin caabudaaq laga xiga ma jiro nin muqdisho laga xigaana ma jiro ma garan marka hooyo intaas aan idin kaga baxayaa dadkan qashinka ah midda labaad waxaan ummadda soomaaliyeed ka codsanayaa idaacadda leliya goobxunjoog iyo ilmo qarax quute
dislike in lagu boobo horta in daaqada laga saaray daaqadaas bilis waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed waliba labada masuul ee uu maanta u gafay waxaan rabnaa inay talaabo sharciya ka qaadaan idaacadda goobjoog iyo waxa ku xareysan oo dhan banaanka loo soo saaro cidda ay u shaqeeyaan la weydiiyo sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed uma shaqeeyaan anigoo ah xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed waxaan dawladda Soomaaliya iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidamada dalka Soomaaliya oo dhan u sheegayaa idaacaddaasi waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waana in si degdeg ah tallaabo looga qaadaa albaabada la isugu soo xiro ninka noocaas u hadlay iyo kuwa daaragshaka u ah dhammaantood in su'aalo lagu weydiiyo maxkamadda iyo shacabka hortooda ayaan codsanaynaa intaas hooyo waxaan kuugu daray aad baad u mahadsantahay hal kalmad baan kuugu daray hadalkaaga kala dhexbaxay abaabruhu waxay oran jireen maanta markii wax lagu sheegay maxagarata waxaan intaa ku darsanayaa shalayta xasan sheekh adeerkii xasan sheekh oo mas-uul waddanka soo qabtay ah laakiin asagu dhulka isku dhuftay oo qofna ka qaadi kana mas-uuliyiin ma nee araxda beelaha saagin la baratana asaga isdilay adeerkii ma kabi karna marka hadda ilaahay soo aadeeyo farxaan qaroolow dhiiqada ka bax muxuu ataa daqjoon oo dhiiqada ka bax oo markii dambe dhiiqadiisa daqjoon oo halyay Soomaaliyeed oo dhiiqada ku dhixiray aan codsanayay dawladda Soomaaliyeed in buuga naxariista ninka loo fiiriyo waa loo furay saadiqjoon dhiiqadii ay ku rideen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ka soo saaray maantana waa musharax xildhibaan oo galmudug u taagan madaxweynaha iyo dawladdaana garab taagan ninkii wax ka bedeli karaa wax ka bedelo waxaan ka codsanayaa marka maama waxaan kuu sheegayaa xasan sheekh markii wixiisa la dhageysan waaye odagii mooyaha hadalkii xasan sheekh weeye sababta wuxuu yiri jeneraal odawaab ay ahayd in loo dira halkaas jeneraal odawaab wax weyn baa loo dirhaya ninka loo diro biixi iyo ninka kanu waa isku darajo ma garata laba nin oo isku darajo ah oo isla soo qoray baa la isu diray marka waxa weeye laba nin oo qaday wada qadayn jirto isku sariir ku seexan jirto isku qol deganayd oo walaalaha oo gaaweetada bariiska isku meel ku cunu jiray hadii la isu diray oo is-afgartay shimbirkiisa la duulay waxa looga gubanaya maxay tahay marka waxaan aaminsanahay odagaan in la yiri odawaa waa qaadan waaye ruufyaanimada odawaa soo kici ma garad odagaa ninka mooyaha marka tuug dhalaatay ummadda ka dhex baxday asalaamu calaykum asalaamu raxmatullaahi wabarakaatu sharaf baa leedahay sharaf maama felis maamada ummadda soomaaliyeed maama saxnuuni adii aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabi weynaha soomaaliyeed ee laba gabdhood oo waxaa ku soo baxday ninkii kabaha la kormartay ku qanca ma jiro wax jira maaha shaqsi jira maaha war la uunba uunbay warka caakaroon nooyahaas noocaas hadduu rabo inuu ummadda soomaaliyeed oo been u sheego annaga u taagan 487 wiil iyo gabdhood oo fiirsanaya ayaa u taagan maasha allah guuleysta meesha aad rabtaan inaad gaartaan waa gaaraysaan saanayn isu garab taaglaanina saanayn u wada soconayna qoftii liidata ee rabta inay liidasho inagayso iyadaan liidaynaa madaxaan uga istaagaynaa wallaahi baan ku dhaartay wallaahi intaa garabkayga tihiin inaanan qofna u joojinayn inaanan ugu naxariisanayn ninka sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda soomaaliyeed wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed ka hor yimaada waana arkaysaa maanta waxaanu bannaanka soo dhignay laxdii iska ciyeysay ee idaacadda goobjoog da ka haysay waxa ay tahay waad aragteen don wori ceebtoodaan bannaanka keenaynaa meeshaan wiilal iyo gabdho soomaaliyeed oo waxaa ku bahoobay dunida dacaladeeda kala joogta qof allaale iyo qofka isku daya ummaddan soomaaliyeed inuu dhibaateeyo isagaanu bannaanka keenaynaa kora inta u qaadnaan shacabka soomaaliyeed tusinayna leenahay waa taas qoftaas annagoon cidna ka cabsanayn annagoo sharaftayada iyo karaamadayada iyo diintayada ilaalinayna annagoo wiilka soomaaliyeed iyo gabadha soomaaliyeed iyo hooyada soomaaliyeed iyo aabbaha soomaaliyeed sharaftooda u dhimanayna ninna ma baryan waan idin salaamayaa
وانا جعلهاي سيدا شرفت يا كرامة له يا دلكين يا دتكين اد الى دفاع عنسا وادي كمضان تاني لان سوقبته لكن هل شخصي انا هاي اذا عدنا وايرتهاي هاي وحان ادي كوعصان ايا انا سبسكرايب بيجك اي سارتان سي ان اذا عدان ان اوهر مريو ويلش يا قبلها سوماليا ذا حد افير سنيا وحان ادي كوعصان ايا افر بقول يا افرتن يا شنقف ان اد بيج كان سبسكرايب بولي هاي اد سبسكرايب اي سارتان وعشان دولار وبحسان سي ان اوهو جاميو اما ان اوبوينيو اذا عدى دعر نبض يا نورال حسبك قبيالة ديت سي ان حرمر وغارسيو سي ان اوغاد لقنو ميل اي امد الصوماليات دانيه اذا كلا هذا شو ميل اي امد الصوماليات وحكوتو ستو قوة حن حن لباتة دا قوة دا ميل اي برنانك اوغو سو سارتو وانا ديكا عسانا يا مداسنا انتي اوودا وحنكا عسانا يا انات هل سبسكرايب اد اي سارتو وعاد إيه فسحضو إنا شام دولار عاد كوب بحسو إن حسبك قبيالة ديت إذا عدى نبض إيا نولول حسبك قبيالة ديت ما شاء الله إنا عاد سبسكرايب نو سارتو وانو كاعد سارينا إيادنا هاد دي آد سيكالا أغسو قيب قادن كرتو لسمها إذا عدى آنو كوودنو يشقد آنو كوچرنو وآد سيكالا آد غسو قيب قادن كرتو وحانو كاعد سارينا إيادنا إنا عاد كسو قيب قادتو ويلكم سولو هذا ويلش إيا قبلها سوماليات دلكينا يددكينا إن بدن أيان قوري قاران كبحنا لكن ما أنت وحان قاران كبحنا قلن يهضل أيان قاران كبحنا